boqol waan sugeynay wax badan aan sugeynay waay muddo dacwadaas waxay taagnayd ugu yaraan 7 sano Soomaaliya inta badan dhigta ayay kor u haysay maxaa ka soo yeeri doono maxkamadda cadaaladda ee dambiyada taasi oo maaragta aan wax badan san Soomaali u nahay aan sugeynay in oo maaragta badas anaga nolo xugmiyo hadda badasna ay tahay bad Soomaaliyeed ayse ahayn badkii ee shacabka Soomaaliyeed khaasatan gobolka Shabeellaha dhaxa saa una reer degmada Jowhar dhigta ayay kor u haynay galabta 9ka saacad abaar 9ka inuu xukunku soo dhacay ayaan sugeynaa qaar badan rajaynayna badasna in anaga nolo xukumi doona ayaan jecelnahay boqolkiiba boqol waan ku faraxsanahay guushana Soomaali ayaan rajaynayna do ilaahay ka raali noqdo waayahay guusha waxaa wada sheegtay saddex madaxweyne Sheikh Shariif oo geeyay heshiiska galay Xasan Sheekh oo geeyay dacwadii iyo farmaajo oo dowladda hadda jirta oo iyadana dadaal badan ku bixisay sax way jirtaa saddex madaxweyne way yihiin madaxweynaha ugu horeeyo dacwadu uu noo geeyay badda oo maxkamadda u geeyay hadda xilligiisu wuu u dhamaaday ka labaad xukunka iyo dacwadu wuu sii dhameystiray asagana 4 sano way u dhamaatay hadda waxaan guusha u rajayn doonaa kulliyadda madaxweynaha hadda haasto dalka maxamed cabdullaahi farmaajo in uu maaragtaa uu guusha si fiican u dhaliyay oo dalka keyay maaragtaa wax badan oo annaga dhibaato iyo dhib lugu ah oo naga reebay sida hadda oo badda sida qaadka wax badan oo soomaalida maaragtaa dhibkeeda oo maaragtaa naga xigsaday kulliyadda guusha iyo libinta leef ma laha libinta hadda waxaan siinay madaxweynaha hadda taagan asigaana ku mahadsan ilaahay weyn ka sokow boqolkiiba boqol galabtan waxaan rajaynaynaa aan dhegta kor ugu haynaa in cadaalad Soomaali ay ku faraxdo ay kasoo yeerto maxkamadda boqolkiiba boqol idinkana waad bahsantihiin.